kulanti waan daawada ku soo dhow janaalka naga wada dhaxay ee Kulmis Media waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Alla ka soo koob qof walba oo subscribe ii saaray iyo inta aan in saarinba dhammaantiin aad ay u mahadsantiin barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay hadallo ay isdhaafsadeen shiiqa weyn ee lagu magacaabo shiiq Kenyaw iyo gabadha lagu magacaabo Sakiya oo ah taliye ku xigeenka booliska federaalka Soomaaliya jawaabta kasoo baxday generaalada Sakiya inta aanan gelin waxaan ku hormareynaa hadalkii kasoo yeeray Sheikh Kenyawi hadalkiisa wuxuu ku bilaabay sida tan Sheikh Kenyawi ayaa hadalkaan yiri gabar 14 sano jirta oo PhD haysato cid rabta malahan guurkeeda gabar jaamacad dhameysay oo saalixad ah ma ahan waa in ay gabadha ku guursataa 18 ilaa 20 sano ninkaaga waa inaad ugu faa'iideysaa marka aad quruxda leedahay gabadhu waxbarashadeeda jika u dambeysa hadalkan waxa uu dhaliyay dood taas oo ay dadka qaar u fasirteen in gabadha hadii ay da' noqoto ay waxba tirin oo ay quruxdeeda ka dhamaaneyso midaas oo ay jawaab ka bixisay generaalad Sakiya jawaabteedu waxay ku bilowday sida tan hablo waxa la yiri cilmi ka maqan walaasha ayuu ku jiraa ee qiblad aan u yar toosino walaalkeen Kenyawi haloo sheego tacliintu inaysan ahayn curyaamin balse ay tahay waajib diini ah oo dhammaan muslimiinta rag iyo dumarba saaran haloo sheego Kenyawi ummahatul mu'miniina maamada ugu sharafta badneed Qadiija binti Quwayda oo ahayd 40 jir marka ay marwo u noqotay nabiga sallallahu alayhi wasallam oo garab istaageeda ku liibaanay diintana ku liibaantay Kenyawi u sheegay cilmiga xishood mooye jibir ma abuuro qofka Sembari tal Kenyawi in qalab la jiraa IVF adduunyada laga ishelo oo 60 jir adigoo ah xitaa wax ku dhali kartid ee abu bihabi sidaas waxaa hadalkeeda kusoo gabagabeysay generaalad Sakiya oo u jawaabaysay Sheikh Kenyawi daawada adigoo maskaxdaada adeegsanaya jawaab aqli gal ah ka bixin Sheikh ma ku saxsan yahay inuu sidaas dhaho generaalad Sakiya ma ku saxsan tahay in ay jawaabtaas ka bixiso Wa bo wa badangala Salweta yan laga bojenin Tatanu boganiga Wa badangala Salweta yan laga bojenin